waxaynu ka warhaynaa inaynu qaran dhismaya nahay, waxaynu ka warhaynaa lixdankii xorriyadeennu hallay inay naqal luntay, waxaynu ka warhaynaa 3 sannadood dabadeed inaynu mar labaad xorriyadeennii la soo noqonnay, waxaynu ka warhaynaa inaynu qaran dhismaya nahay. Barnaamijkan caalamka in badan buu soo wada maray. Waxa uu ka mid yahay budhigga hal abuurka ayaa loo baahan yahay qaran kastoo dhismaya in hal abuur la keeno oo wax lagu kordhiyo. Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada hal abuurka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda maanta joogta ay hindistay oo kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inaynu samayno oo hindisno oo hirgelinno barnaamijkan layidhaahdo shaqo qaran. Sidii halkan raggii ka hadlaya ay u sheegeen, dad badani waxay dadka in badani waxay aaminsanaayeen barnaamijkani ma hirgeli karayo. Xukuumadduna markii ay arrinkan ka baaraandegaysay la qorsheynayay culayskeeda iyo dhibteeduu ku lahaa, kow marka ugu horeysa shaqada qaran oo difcaddii ugu horreysay ay ugu badnayd, tii ku xigtana ay ku xigtay, tani maanta ay ugu yar tahay, meesha kow uu ka imanayo dhaqaalaha lagu hirgelinayo barnaamijkan shaqo qaran. Bulshada caalamka, dad badan oo inala shaqeeya waxay u arkayeen inaynan barnaamijkan fulin karayno. Aad iyo aad ilaahay axaynu ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu barnaamijkaa fulinay. Xukuumadduna ay barnaamijkan berigii dhawayta markii dhaqaale burburka faraha badan le uu ku dhacay dowladaha reer galbeedka ah ee ay soo saareen wixii la odhan jiray samata bixinta dhaqaalaha, waxay odhan jireen kelimaadkay isticmaali jireen marka afkeena loogu tarjumo waxaa guntigijska jaamacayn xukuumaddu samaysay oo wasaaradda maaliyadduna ay qayb weyn ka qaadatayna waynu aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa runtii tusaale inoogu filan oo aynu practical ah inankii da'da yaraa ee halkan nagala hadlayay ee barnaamijka lagu furay ee hadda ku soo baxay golayaashii doorashada ee guddoomiyaha degmada Ceelafeyn, imika ka meerka Ceelafeyn xagga baaxadda dhulka marka la eego waa degmada ugu ballaadhan waxaan ku idhaahday dalka Soomaaliland, ayaa inoogu filan higsiga iyo dhallinyaradeennii shaqo qaran ka soo baxday inay halka ay marayso qodob waxaan odhan lahaa dhallinyarada shaqo qaran, qodobna waxaan odhan lahaa dadka mas-uuliyiinta ah ee Soomaaliland min jaamacadaha, ganacsadaha, axsaabta siyaasiga ah, waayeelka, aqoonyahanka, intaana qayb ayna saaran. Dhallinyaradu waxaan leenahay Professor Saleban waa runtii mustaqbalka idinka leh, imika professorkiina wuu fadhayaa, ardaygiisa madaxweynihiina wuu fadhayaa, aniguna imika halkan aan ka hadlayaa generaalkaasoo ardaygeygiina wuu fadhayaa, waa taliyaha ciidankaasi. Waxa weeye markaa mar kasta da'da yar mustaqbalka soo koraya ummad walba weeye. Ninkii hindisay cilmiga fisigiska la yidhaah qunbulata dubriyaasha ee ruushka ee Sakharov la odhan jiray ayaa dhallinyara isku qabatay inantaasi way qurux badan tahay, waa laga qurux badan yahay, quruxdii baa la dhalay, sida hableheena halkaa fadhiya quruxda badan layo hablihii halkan hidaha iyo dhaqanka inooga ciyaarayayo mid kuwaas oo kala ah ayaa la fasiray oo dabadda quruxdii baa lagu heshiin waayo sida basasha quruxdii la dhalay. Muradka wuxuu galay quruxda garan maysaan iyo waaniyo garan maysaan, Sakharov baa u yimi waa loo tago, waxaa lagu yidhi quruxdu waa maxay, quruxdu wuxuu yidhi waa dhallinyaranimada. Waxaa la su-aashayadii kama jawaabin, maxay weydiisan inantaasaanu quruxdeedu isku qabanay, dabay qurux badan tahay buu yidhi, waa gabar reer Yuruba, blue eyes ah, balond ah, timacad, waa gabar qurux badan buu yidhi. Laakiin mid baan la qurux badnayn oo nin madow ahoo gabar madow ah, quruxdiisu gabar madow bay ku jirtaa, mid baa carab ahoo gabar carabiyada bay ku jirtaa, bale buu yidhi taa ag taagan waa islaan gabowday, taasi marka yarayd way qurux badnay. Sida iyadana ciradu beri dhow idiin imanaysaanee dhallinyaraday
قروح دوان دل نيارا نماذا يان دل نيارا نماذا إنه إذا كغلوا من عذلا هاستي هلكن هاستي هلكن لقى هل لا يي الله يسكبر نور ما يقول إذا فنانين تويل هاي قرض النور ما يي معلمين دي نخر دفع هذه إنن دور الشيء ده تبكو حلتا ما يرى صباحي كوا كوح جوائر البرلمان كصباح هو الدبوح الله يدين عربين يهين مدحوين يالك صباحان فيلم كوحة كم مقنا يهين بروفيسر الدروس تيرنك صباحان أسكر إنما اللي يدكو عدي بما يهين اللي يدر شيء بسكيل اسمع الله يدين برايا كفا يريستا وحان لها أن هاي معلمين تيه شام عادا هيدي سوبر بارينا دي أدوان رقم هاد نقينا ما يدنك محمد عبر وداك قينا دي أدوان رقم هاد نقيا سيدا آدي آدم في عن أي أبر باريين كلية شقق قرنا آدي آدم نقوم هذا القياة شنرى النوح تاني أهنتي دي أكاديميكا إيدا ماذا هركا شوغا الله بلو دينو قعنت إذن كسي هي الدرس لتينو إذن قعن قبتنا آدي آدم نقوم هذا القياة كانت أيكا قاتين وحن نمركا قد قيم شقق قضب كان أورانا يدر كين مسؤولين تي وحالا كما مارمانا إني إنو برشادين كل رجل إنو وحاورو مركين أمديد كتشرو وإنو كلا دوان هاي رأيي إنو كلا قبنا أحزاب سياسي إنو كلا لين هاي أفكار سياسي إنو كلا آمسين هاي لكن قرن كو مدبو إنو يهاي مركا قرن كالاسمه إيسا قرن كالنبت قليا ديسا أيالا كما مارمانا إني إنو ميلو غسو إنو غسو ودا تشيدنو إني إنو كاكو ودا تعبنو أدبان وهم بريانينا معلمين تي دروس تي نكلا قيم قادة تي يسراكيش معلمين تي هلكن قعدت تي دكو هيسا أدي أدبو مهزن تيهين شغدي اللي باكا صوب حدين قرن كهول مدن باقا باتين أدي أدبان الدين هم بريانينا تتكا صور دن باسوار سارتين للي يرد أن نوحن رولا نهاي إلهي وحن كبريانين ومستقبل كينا يدين هكاتيو إلهي وحن كبريانين ومستقبل كينا يدين هكاتيو بدحوينا نادي أدبان وكو مهزن قيمة